Komisha ka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa kormeer xogogaal u noqoshay ku soo maray badiba deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Sida habsamida leh ee deegaanadaasi bulshada ku sugan kaadhka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland uga qaadanayaan. Waxana ka warbixiyay kormeerkaas mas'uuliyiinta ugu sarreysa Komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaanu joognaa Qorulugud, goob TV baanu joognaa. Waxaanu wada joognaa noo yimi Komishankii guud. Heer qaran iyo heer gobol oo kormeer ilaa shalay ba ku jiray iyo shaqo oo halkan isugu yimi oo laba qaybood ka kala yimi guddoomiyihii Komishanka Qaranka oo ka yimi Cayn iyo gobollada xaggan Saraar iyo Cayn ka yimi iyo Komishineer Maxamuud Daahir iyo guddoomiyihii Komishanka Gobolka Farxaan Maxamed Cilmi oo ka yimi iyaguna shalayto u baxay Galbeed oo xuduudka soo maray degmadaannu isugu nimi. Anigoo guddoomiyihii degmada buu hoodlaa ee Komishanka Cali Dhimbiil Aadan si fiican bay hawshu noogu socotaa nabadgelyaa. Deegaamadan dee waa deegaamadii dadku ka guuray abaarta ahaa. Goobihii intii shaqaynaysay degmada buu hoodle si fiican bay u shaqaynayaan intii sanaaduuqda la dhigay ee shaqaynaysay. Markaa deegaamadan Qorlugud Coodanle Ballicalanle Muraayada Qabri Hulul Cara Balanbaal deegaamada bariga buu hoodle oo Woodwood Ballicad Geeddheer Qorfabuul Dhoobaguduud Banyaal si fiican bay goobaha oo dhan shaqadii uga socotaa. Waxaa dadku ku badan yahay goobaha Woodwood area iyo Ballicad bay aad ugu badan yihiin. Marka alxamdulilah si fiican bay shaqadii u socotaa, si fiican bay u socotaa. Dee Komishineerka heer qaran iyo heer gobolla waxaan leenahay shaqadii degmada ee aad noo timaadeen dee sidaa fiican bay u socotaa. Idinkana kormeerkiina iyo talabixintiina iyo wixii dee aad aad baan idinku soo dhaweynaa degmada iyo shaqada haysaanba. Safarkaanu shalay ka soo bilownay wuxuu ahaa safar aad iyo aad u dheer. Waanu ku marnay degmooyinka Oodweyne, degmada Burco iyo degmada Buhoodle. Runtii si nabadgelyo leh oo aad u qurux badan oo aad iyo aad u qiimo badan ayaanu ku soo arnay goobihii aanu soo marnay ee ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyuhu. Dadkuna si fiican oo habsamiya ayay isu diiwaangelinayeen. Dhammaan agabka iyo qalabkay ku shaqaynayaana wuxuu ahaa qalab sidii loogu talagalay u shaqaynaya. Maanu arag wax cillada oo goobaha aanu soo marnay ay ka cabanayaan. Aad iyo aad baanu markaa ugu mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalaha Komishanka Qaranka ee goobaha jooga, dadweynaha gobolka Togdheer, meel kastay joogaan. Waxaan ugu baaqanaa inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee hadhay waqtiga loo qoondeeyey diiwaangelinta codbixiyaha gobolka Togdheer oo ku eg 30 bisha, inay saacadaha iyo maalmaha u haray ay ka faa'iidaystaan. Degmada Oodweyne oo aanu ku soo wada wareegnay dhammaan goobihii sanaaduuqdu taallay oo ay ka bilaabmaysay degmada Oodweyne ilaa xuduudka daba Gorayaale ilaa Coodanle oo Buhoodle ka tirsan, dhammaan intaasoo dhan waanu soo marnay. Kormeer baanu ahayn ballaaran, habeen iyo maalinba waanu soconeyn. Shaqaalaha iyo bulsho weynta gobolka Togdheer dhammaantood waxaan doonayaa in halkaa uga mahadceliyo siday heeganka ugu yihiin isdiiwaangelinta. Safar hawleed baanu ku maraynay deegaamadan iyo inaanu indhaindhayno, bal sida ay diiwaangelintu u socoto iyo arrimaha nabadgelyada, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii inintii aanu soo marray sida ay uga socoto diiwaangelintu. Waxaa qudhay aan doonayo anigu komishineerada dhameeyo warka, waxaa qudhay aan doonayaa inaan hadal ka jeediyo waa baaq aan u jeedinayo dhammaan bulshada reer Togdheer ama gobolka Togdheer, Saraar, Ceelafoyin iyo Garadag oo ay diiwaangelintu hadda si toosa uga socoto.
waxaan leenahay waxa runtii soo baxaysa in dadka ku noqnoqonaya ee kaararkooda gubaya ay gobolkan ku badan yihiin dadka qaarna badheed bay u sameynayaan markii aanu xaqiijinay qaarkoodna waxa runtii ka luntay ama ay ilaaween inay horu galeen sida ay noo sheegayaan marka waxaan leenahay kaarkan la qaatay ama diiwaangelinta la gelayo qof waliba ha ogaado markaanu indhihiisa qaadno indhihiisii waa haysana ismana qarin kartid beenna ma sheegi kartid hore uma gelinana ma odhan kartid marka dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo dad kale hore umaanu gelin iyagoo is-og oo hore isu diiwaangeliyey in loo tiro dhallinyarada qiimaha badan ee u shaqaynaysa ummadda aan waqtigooda lagu cayaarin cabdiqani baafe star tv magaalada burco